عبدتك علي وعوضها وكيري ولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي النبدي تي في كسر دوادة ولا لي هدي ذو حملة نيجا قاضية إن المرضى بيه ورنا الفيديو جي واللي جو جي فيديو جي وحبل وسمي مدام مرو كي أي ديتاي الناس صدرن فيسبوكو فيديو جي فيسبوك جي وحلا ربي النبدي عمر يا عدال الديد والنبدي لبا فيسبوك بنا نولا هي إن الله جب صدق وشينا هولنا بقى جب صدق جبوت عيار بيبه مركي هري مركا ولا لي الواحد الناس ما ينيا فيسبوك برامير وحلا يراه وهذا الفيديو يا شيء ده ولا لقى جو جين كرين ولا لقى حري كرين عادوا صانعسه مركا إن شاء الله ولا لقى أي سمر ولا بطل ضبابهم إلا ما يصدق الضباب هذا جو جو جين يعني هجو جين مركا بيوتيوب بنك دجا ولا لقى أنت من دوني نانيشة وان السلام يا إدو وان السلام يا وان قارك يا ولا لقى البرنامج كي أنت نوجد بين وحن دونا يا إنا نداوسيو قبل دي بهذا جارك الحيد أن عاونني أي جوكت قربة عيسى ولا لقى قبل دي ما شاء الله وفيديو نقصة دبي جوري لودسي gurigi lo dhisay gur weyn ba lo dhisay walaalayaal maxsinayada galeysa maxsinna walaalayaal sidaad ogsoontiin maxay haydeen nolosha naamde maxaan ku dhahaa madama ay gabar tahay baahi gaar leh maxsinka kala qof bay ka kareenaysa sidii nolosheeda ku maareyso marka walaalayaal warsamana line ka ugu jira oo waan soo qaban doonaa ebal youtube ka waxaan doonayaa inay la yar daawatiin xaaladda gabadha maraysa gurigeedu madama walaalayaal dadkii soo gargaaray gabadha aad baan ugu faraxsanahay iyaduna way nagu faraxsan tahay wallahi way ni soo duceynaysaa dadaalkii badnaa aad qabateen marka walaalayaal arimaynaba caadeen gobolnimadan ka hadli doonaa warsamaan nagu jiro khadko arin macneyn doona waxaan ka sheekayn doonaa oo kale ninkii xasan sheer ee dilay maxay ahayd ninkii maxaan ku dhahaa mahad abib ee tulkii ka baqeen sacad muuse ee sheegi kari waayeen madama walaalayaal waxa la yidhaahaa een nin malagii galay mamaasan u geey geedka ugu dambeeyay garta ciisaana mamaasan ka gooyay nata ciiso waa dad is dhalo nin badda abtigi ma jecel markhaatiga inuu ku furo anagu waxa uma joojino ruta waa sheegna cadeyntiina waa nina tusaya nabadi tv la socdaa deer wax la isma weeliyaadeedu dhammaadeen okay
وانا ولا سلام يا قبيبي ان انت تاجرتي انت تاجرين بقى واقف فيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. واني سلامي بعد النبي دي تي في أدواني سلام يا وحنا خصوصاً هاي جوري دي كبردي لحد كلا هذا عبادة عبادو حسين أنا نديسيني جوري دي ونلاج سوجي تمي أما كا إذا كإلهي جبو جبو أيو أدو بيهاي بيلام بان هالشيء ومقالات بيه ماله وقت كان بيو يكو هذا كي أدب بيو هذا كي هين سلام نو ترى ساتش وستين دالة ثلاث سنة وها iskaso gabagabeenaan ku tala jira waqti dhow aad buu nolol jiitamay oo hawl aad u adag weyn in guri la dhiso khaasatan xaaladu macnaha mise waqtigu markuu biyo laan yahay guriyaan waxaan oo kala way adag tahay gurigu waa laba maqsin weeyaan marka lacagtii aan aragnay oo soo diray bahdi nabajid ku xirnaay soo gudbiyeen waxaan isla qaadanay inay noqon karto laba maqsin oo fiican oo maqsin ay gali karto maqsin ay kareysan karto si uu noqoto ayaa laba maqsin uga dhignay marka labadii maqsin baadid gabagabey ku dhaw yihiin waxaan ka cabsii qabaa oo ay u eegtahay inta yar ugu dambeeyso lacagtii ay iga soo gaabanayso inay ugu imato lacag gabaabsi baan ku dhaw yahay hadii xaaladu ay igu kaafin weydo sidaas macnaha ay waad kaartana waan isoo sheegay waan salaamayaa aad iyo aad madama intii ugu badnayd dambeynay hadii inta ugu dambeysa noqoto xaaladu kala go gabadha walwalin ka dhatalka nabad tv way dhageysanayaan waana la caawin insha Allah bismillaah kariim walaalayaal tawadin asan ugu ogsoontiin anaga walaalayaal mar waliba saanu sheego dhinacna waxaan u fadhinaa ciise wada ciise nin caarama dheer ninki kana haya kana xo anaga ruu jibuuti baan nahay jibuusi ama nahay heesa anaga ma naqaano nabad tv aan walaalayaal saad ogsoontiin gabadh ba jirta baraha bulshada ilwaad ba la yiraahaa anuu waxaan ugu yiraahaa qoloyinka amaanta ay iga reebin ilwaad okay gabadha walaalayaal waxa dhacday in nin rejibutiya oo warsama la yiraahdo oo Canada ku nool blogina waan ku salaamay kalena Canada ku nool oo Uber driver iyadu baashadeeda ma soo dhigin ee waxay tiri nin la yiraahdo Hassan Sheer oo degan Switzerland wuxuu haystaa dhinacan Europe tii wuu haystaa waraaqado dadka la iska qoray de information lagu sameeyo ee loodiro Norway iyuu haystaa ma hadoo kale arintu ku sameeyay iyuu haystaa Canada qofna banka ma sheegi karaysaa waa lagu la xisaabtamay maxkamad baa lagu soo joojin libax maxkamad baa lagu soo joojin marka gabadha siday sheegayso oo ninkan iska wuxuu qoray waxba kama wajiraan bar ninkan waa iska waa nin xumaan iyo been iyo ku nool khurafaad dadku way bartaan imi waxba kama soo qoraan annagu waan sugeynaa dadku inay barnaayaan ani shakhsiyantiisana waan yaqaanaa mana aflagaadeenay waa ciyaalka xafada iga waaweyn wanniki mahad abib walaalayaal qowracay waraaqadu ku qowracayna waa tan naam wuxuu ka xun yahay jaluusi ninka siilac lugayay state maalintay hayd walaalayaal ee la sameeyo mahadka presidentka naam xumaan daraadeed maxaan anagu ugu noqon weyn anagu maxaan ugu noqon weyn tuulo qudhaatay ka digtiinay maxaad ka noqon reegalan ku tuulo qudhaatay degane subhanallah wax ka yaabinay marka niyow ninka walaalayaal waa ka muraaqadu ku dilay marka anigu waxaan ku sheegay sa kala Hassan Sheero Saad Muuse magtaadi meel way dhigan wallahi been kuma sheegan waxa ma khabeeyo oo ogsoontahay nin dhanba curyaamisay nin dhanba ka hadlay muddo in gaareysa baraha bulshada ba farmaajo passport ay sameeyo farmaajo passport ay sameeyo waraaqadan markan qolka ma hadu sameeyna gudida badbaadada qaranka ayuu mahadanka noo soo diray hatta ingiliishka sa loo qorana ma garanaysi taqasi waa kan walaalayaal anigu wax waliba cadeyn baan dadka tusaa anuu nacna lama duuro waraq waa ka wuxuu ku leeyahay mahad abib was a sexual assault of minor and Djibouti last man he has not on prison even target the family of the victim feel and complain alla english kiswa baba nabi umah
marka walaalayaal aqoon maxamed cawaale ayaa ayaa maxay aadeen ka fana qoon doonaa ingiriiska ma fahmayo aad iyo aad ingiriis baba marka walaalay horan uga soconaya horan uga soconaya marka warsanaan soo qabanaya een oo macneyn doona gabadhan iyo isaga wax kala dhaxmaray gabadhan aan mid qoraatan ku aanbalyeenay shakhsi ahaanteeda waxaan ku aanbalyeenayaa kuwii gruubkii xiray maxayd fuad gruubkii xiray fuad ee kamid aha ninkii fahmi loo odhanayay ee boorama nooga yimiday ee la anu ree booramaan ugu yeedhaay ee ninkii fahmi ninkii fuad gabagabeeyey ninkii fuad ninkii gabagabeeyey walaalayaal kii yaraana wuxuu ihi walaalkay looran waxba inaan laga sheegin walaalkay inaan waxba laga sheegin marka walaalay dadkan waa dad munaafiqiina iyaku waxaa weejaan un sar surkuyga mamaasan kawnu inay nagu wareejiyaan nimba ma jeclo ninka isku qabiila inaa wax laga sheego nimba ma jeclo walaalkii inaa wax laga sheego nimba kale qabiila inaa wax laga sheego ma jeclo bas iyaku waxay doonayaan seerkalka yare mamaasanka seerkalka yarkeere mamaasanka inay nagu duuriyaan bas walaalkay ha cuno ededay ha cunto habrartay ha cunto inaad erkay ha cuno waa intaan iyaku sheekadoodu ina looran sida kale isagu doqon ma anu waan hambalyeenayaaba shaqsiyaan nabadii t v hadduu yidhi aniga walaalkii waxbaa ka sheegina dee waa runtiisa inakaaba doqmo ah nin walaalkii dowladda ku jiro oo ku dhiiban maxaada scondinavka soomaali reer soomaaliya ku dhiiban siyaasadda jibuuti siduu uga hadli karaya hadday dowladdu doonayso mar horey xidhi lahayd kani kale naasaha dumar kale ee idhaa hala dilo hala sameeye idhaa maxaa denmark iyo meelaha jooga hadday dowladda jibuuti doonayso mar horey xidhi lahayd iyaka maaha ininka stupida daawanaya ininka reer jibuuti iyo stupida nacam qofku hadduu hayn mamaasan waa mucaarad hadduu mamaasan hayn waa mucaarad hadduu mamaasan si kale waa coronavirus ma sidaaba dee innikoon baa ku dhibaatoona ismaaciil cumar gelina xoolihiinoo dhan qaadanaya meeshuu doona geynaya hableheenni iyo nimadeenna yarna dalka ku saaqidayaan warsamaan soo qaban horta kadib baan isdultaagi doonaa arrinta waa dhibta taalla weyjaan isag wallahi waa fariid hadduu ihi waa walaalkay baraadeer walaalkay laga qallay yes inaan inagu warwareejiyo cabdilaahi cabdi mamaasan waa intaun sheekadoodu yes ciisii oo dhanba maanta basaasinimadii number one war same kusoo dhawow nabadii t v joo kamerada kugu soo jeedinay war samey waan ku salaamay bal horta dadka isku macnee magacaaga iyo inaad nin reer jibuutiya tahay xataa qabiilkaa tahay ciisaa ka tahay sheeg ku soco inaad er bismillahi raxmaan raxiim waxaan ahay magacaygu waa warsame diriya warsame waxaana muwaadin reer jibuutiya oo dalka canada ku nool waxaan kasoo jeedaa beesha weyne ciise gaar ahaan reerka mamaasan layidhi maasha allah maasha allah war samey waxaan ku weydiiyey gabadh ilwaad la yidhaaho yaan jeclahay oo baraha bulshada iyadoo ma soo dhigin nin iska xanuunsan oo la yidhaaho maxaaed xasan sheer oo isagu nacam dee ninkii mahad abiibna isagu waraaqad ka qoray uu dilay kadib xaaskiisii baa naguma qaliya reerkiisii inay ka tegeen maadaama xumaan ka shaqaynaysad ilaahayna dee reerkaagu baabeenaya bal adiga gabadhaa maxaa naga dhex dhacay ma waxaad joogtay manifestationgaad joogtay bal arrinta adiga gabadhaa sidee ku imatay bismillahi raxmaan raxiim anigu horta nabadidow mid aan ahay anigu nin meligii taga manifestation iyo meel laisugu imanayo iyo meel dadku iskugu tagaan weligay anigu ligama dhex arag ligamana dhex arki doono marka waxa weejin maaragtay manifestation buu tegay oo maaragtay oo de kolley qofku markuu meel tago wadanadan aan joogno sidaad u garanaysa nabadiido waxa weejin ka meel kasta kamaradaa jira maniifka laftigiisa xitaa waa la duubaa oo life baa loo daawadaa amba life baa loo duubaa oo videoyaa la reebaa oo baraha bulshada lagu soo tuuraa amba qofka laga dhex arki doona hadhowtole mootay wax kaste maragmadoonba leedaho maaragtay wax la qaabayn karayo horta haba yaraatee ma jirto qofku hadduu joogana wuu joogay hadduuna joogana muu joogan de meeshan ina intaan joogna dee kun maaliif baa ka dhacay kunkaan maaliif daana xabe leegama dhex arkin mana tago aniguna dee wallaahi waxaan dhukan u imanay maaragtay inaan kolba meel dee ka buuqna maahe warsame ku fahmay su-aasha weligii gama jawaabin
adigii gabadhan halkeed iskala qaadeen oo manifestation gaari buu jiisin gaari halkeed iskala qaadeen waxa hadalka aan ku soo noqdo nabadiido waxa wajin aan waxa wajin wadan socday ay aan waxa wajin baawrkayga aan wutay sax marka waxa wajin aan tariiqa ay shidmay ambaleedka bulshooga soo la dhahaba yaa ay shidmay marka aan soo aanu ifasaxay ay أختر بون نقضي أنا يفسحي مركا إن أنا أقول أم طريقي مرة ويجين سو مركا إن قفك بالآدم كي مركا وكل جوكسن يا طريقة ها مصر بيا باسكون مصر مريكا واقع بيا تو ما تو مريكا ريا مركا كل نقفك طلابة كل نباو كاميرا مركا كل كان أنا هو سعودي بهيد مركا وان سو ويعدي مركا وحنا ركي قف بالآدم أنا واركي أنا قبل دينا هيد إن إتكلا هيد ما أركين ما قف بالآدم أنا واركي مركا oo dar dariiqa bartankiisa taagan sax marka waxaan de marka aan gartay inaan baawrkii aan ka weeciyay de qofkii bilaadanka waayo ilaahay nuguma sababo ma aragtay qof bilaadana inaan baawr ku dhufano amba inaan wax ku jiidno amba inaan wax ku sameyno ma garan sax aan iska daa bilaadana ma jecli xawayaan ma aragtay inaan anigu baawrka ma aragtay aan marsiyo ma aragtay marka sidaa darteed baan uga weeciyay marka baawrkana muraadaha ay dhaacsanaan nabadiido sax marka gabadhani wajigeygi bay aragtay ha marka aybay way ayda muraadanka si maqliyay sax bay ay tantay aydeedii dhagtay ka soo wada dhacday marka dadku ma garanayaan in dadka gunteeda ma yaqaanaan laakiin waxba sabab ayaa waanu soo socdaa sababta inta ay dhabay anaa ku weydiinayaa sababta ma ay dhabay sababta Okay, war same and gabadhan markan soo baarnay arinteeda and qoloyinka gaarkayga nabadi TV ay la soo xiriireen ay la socodsiyeen gabadhan waxa jirta and horta gabadhu waa gabadh Ciisa Fuurlaba oo dulcada nimba qabi jiray oo Fuurlaba 12 sano ay gabadha isqabeen Ilaahay awlaad isku siin waayay ninkii ba gabadh kale guursaday ninkii ba gabadh kale guursaday Ilaahay awlaad buu isku siiyay marka arigii ninkeegi hore Fuurlabe een ma koosan baatiin halka hooyada maxaa niga dhahay arintaaba kugu qanis isug sug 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 arintaaba gabadhu kugu qanisay tahay waxan kale waxba kama jiraanay maxaa bal arintaa u macnay shicib okay and kulli markay wax dhacaan amba wax imaadaan amba laba qof is qabtaan kulli sabab baa jirtaa dabadeed waxa weeyeen dad marka isma qabanay for no reason lasma marka dadku isma dagaalaan amba isku ma tagaan amba wax isku ma samayn kareen horta kolay dadku baraha bulshada hadda sheekada bombonista dadan bay maqlaan laakiin gunteeda de nina ma ogo dadka wax ka dhaca dhaxeen bay ogun bay umbaas og moqtay ah waruna marka waxa weeyeen gabadhan sidaa u sheegay sidoo waa gabadh Fuurlaba dulcada aniga laftigeega dulcad bay dhasho war rabtiyashay nabi diido Fuurlaba dulcad ku ma sha Allah ama gabadhan ninkii qabanay nin dulcad u haa nin aan dubrinahay sax marka waxa weeyeen ma aragtay ama sheekadanina waa sheeke dad badan in sin badan soo qabay oo Ilaahay wax kala siin waayay ma garan nabadiidu sax marka awlaada Allah hayo bilaadan horta ma hayo waarunta aan laakiin dadku markay wax isku waayaan amba waxay Ilaahay kala siin waayo way kala tashadaan oo maaragtay ninka kasankiga ugu tashaday sax marka wuxuu ka tashaday inuu maaragtay reerka xagga ku joojiyo oo maaragtay ka baxo kadib maaragtay ana oo nareer fara iska sameystay ninkii maaragtay marka gabadhii de wallahi dukanay timiday waxa niyada ku haysay iyo wixii ay maaragtay de qalbiga ku haysay waday markay nala hortimiday marka de ninkii ayay maaragtay naga dhaxragtay oo de gabadhii mar alla markay dukaa iga aragtay way guban jirtay nabadiido mar uma aha markan ma aha mar hore jiray oo anigu iska maaragtay baawrka ay ka fuuli jiray maaragtay because wajigeega arki jiray inay ma aragtay sida qof Teresa qalbiga ka gubanayo oo kale nabadiido ha de adigu marka ma waxa tahay maqaadi mooga tahay la yakaas qabeen ma qaadi mooga ma yihiin laakiin de waxa laga dhaxarkayaa nabadiid ninkii dubriga ma laga dhaxarkayaayo waxa weejin ma aragtay de waanu babanay jiray de anuu nin baan ho ma aragtay kulay de nin iyo naag hadda is qabtaan kulay ninka ayaa khalad kala saaraya soo maaha marka sidaa darteed baan anigu nabadiido uga babanayn jiray oo maaragtay anigu nin gaari wataan ahay gabadhaana waa gabadh iska lugaysa marka waxa weeyeen raartaana way lugaynaysay wadada iga aragtay de waxay tiray maanta aad la hashay marka afar qof ba garab socday ma arkeen cid ahaayeen meeshii ka imaadeen
marka waxa weejin ana de maantaba waxay tiri maantaba de shurqool u dhig oo arin de sameeyo oo maartay sidaad ku maartay ku soo sameeyo de jiraaydkan la soo sameeyo nabadiido ma yarta jiraaydka waxba kuma jira ciiso way qanaan ka ugu ka waa ku iska baabee waa ninkii mahad abiib xiree iska dhaafka en lawyer ka saaka la kulmaysey lawyer kii ma la kulantay oo maxaad istiraheen bal shicil waxa weejin wallahi anigu labadiido dalkan aan joogno waxa weejin waxaan anigu horta leegu sameeyay waxa la yiraahdaa afka qaraad difamation wala yiraahdaa difamation waxa weejin waa marka waan been laga sheego amba maartay waxaan jirin laga qoro taas oo ah anigoo sawirkaygii la soo qaatay bila sabab bila amar oo sawirkaygii lagu daabacay jaraa'id been laga wada sheegay oo waxa weejin inaan anigu dawladda Jabuuti xaggan u fadhiyo oo u shaqeynayo inaan anigu madaxweynaha aan garabkiisa ahay inaan ahay anigu nin maaragtay daraartii mudaharaadka joogay oo maaragtay ka dhex muuqday ummadda waxa oo dhan waa been warkani waa la yaqaan waa difamation iyo waxa weejin dadkii marka anigu wallaahi arrinkaasi anigu waddanka dowlad baa jira nabi dowlad baa jirta oo hadhow maxaa dhacay iyo maxaa jira iyo maxay wax u dhaceen baa lagu oranaya marka dowladdii waddankan ka jirtay isla habeennimadiiba anigu waa la xiriiray waxa weejin waxiyo cadna waan u geeyey marka lawyerkaygiina saakaan isla kulanay nabadiido oo sidaa anahay isagaa ka yimiday oo maaragtay arrimahan waxa weejin de maaragtay waa la soo wada cadayn buu yiri aniga siduu lawyerku iga hiri because waxa weejin meelaad joogin iyo waxaad shaqo ku lahayn iyo waxaad maaragtay ku jirin marka lagaaga been sheego dee dadkii waxaa sameeyey inay noo cadeeyaan inay waxaa sax tahay baan anugu maaragtay ku adkeysanayaa buu yiri lawyerkeygu na inaadeer aad iyo aad warsame ugu dambeyn aan waxaan kugu adkeynayaa waxaan oo dhan aniga soo maray anigu looyaradaydu waa gabadh yaroo qurux badan dumarka qurux badan baan jeclahay maashaallaaccessna facebookgeygi wax kasta way u leedahay marka inaadeer lawyerka waan kugula talinayaa ha u joojin dadkan xanuun mamaasan baa haya ismaaciil cumar geedna mucaarad kuma waxaan nabadiido mid baan kugu darayaa intaan ka bixin walaal waxaan wejin ninkan jaraa'idka qoray horta anigu wallaahi nabadiido horta de wallaahi yani aqligiisa iyo cawaanimadiisa ka yaabay waa nin maaragtay jaahila waa nin maaragtay ilmaha caawa dhashaba ka aqli badan waa nin maaragtay uqdad iyo xumaan darteed uu hayo reer dhan waxa iyo wax lamida u sameynaya nabadiido waa nin xun qofku markuu xun yahayna waxun baa kasoo fataa marka waxa weejin nasiib daro waxa anugu ninkaasi de waxaan leeyahay allaha ku caafiyaan leenahay xanuunka ku haya mamaasan maaragtay ilaahay ka bogsijaan leenahay anagu waa ku duceynaa ba leenahay adugu haddaa wax nagu samaysay oo annaga wax beena naga qortay oo been naga sheegtay oo baraha bulshada aniga sawirkayga iyo meel kastaad ku baahaysa adigoo dad kusoo adeegsaneen oo dadkii kusoo adeegsaneen aan gacanta ku haynay imikoon ognahay cid alla cidda yihiin nabidiido ma garan oo maaragtay waayo de adigu waddanka nalalama joogtid oo nin waxaa tahay dalkaas miis ku nool oo dukaba ma joogtid waxaan waa wax lagula imidayo adiguna de daandaannimo iyo aqli darro darteed aad u qaadatay aad u oran war maxaa jira maxaa dhacay de xumaan ay ku hayso markii horeba deiska xumaa adhayd mamaasanba haddaad maqashid kuwan kuula imidana ay yihiin kuwa mamacsan kaba naxa marka annaga waxa noo cadaatay nabadiido oo maanta annaga xagga ay nooga cadaatay wallaahi yani in maaragtay in yani dee waxa weejin shakhsiyadda iyo reerka inay dadka iska gashabaan horta noo cadaatay waxa weejin qofku markuu shaksi yahay shakhsiyadiisaad ku nici kartaa nabadiido laakiin reer dan kuma inkiri kartid nin qura horta nabadiido taasi anigu waan ka soo horjeedaa anaa wax isdultaagay kusoo marka ilaahay baa naga dhaliyey baan isuunaka sabi ilaahay reer uga dhaliyey marka alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baan ku mahadinaynaa ilaahay naga dhaliyey reerka sharafta leh karaamada leh maaragtay magaca leh maanta dee la inkirayo amba la nacayo waxa weejil ninka la nacayo o dhan baa markasa ninka la nacayo o dhan baa markasa u horeeyaan leenahay marka anagu waxaan leenahay inagu haddaan inacayso anagu waana jecelnaa leenahay nabadiido aad iyo aad warsame inaadeer ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabeyn warsame waxaan kusoo gabagabeynayaa wallaahi horta waad ku mahadsantahay nabadiido sidaad maaragtay barnaamijkaaga aad maanta igu soo martigelisay
sidaad maaragtay maaragtay aad arrinkan maanta dee igu dhacay amba weli de waxaanoo kale ma aragay maanta igu yimid de saade maanta uga faallooday because dadku reactionaga la sugayaa oo de inaad adigana ka hadashin baa wixii la doonayaa ogtahay ilaa nin wax lagu sameeyey de kolley sababtii lagu sameeyey sidii lagu sameeyey inuu sabra ka hadlaa meesha taalla waa inuu ismacnayo siday dadkii de waxa weejin de beentaaba shalay u maqlay amba u dhegaysta beenta ay taadana u maqlaan labadii versiyon a la idhaahdo wallaahi inakiina uu hadlay oo dee markaasi arrinkaasi sidaabuu ku macneeyey waad ku maasan tahay nabadi t v barnaamishadaaduna nabadido waa barnaamisho xiisa leh waa barnaamisho macno leh waa barnaamisho xaqiiqda iyo runta iyo wixii jiraba dee isbultaaga marka soo la socdaa meel alla meesha wax ka socdaanaba meel aan meesha wax ka jiraan aad baan kuusoo maaragtay salaamayaa adiga iyo aqoonyaanka maxamed cawaale aad baan nii salaamayaa hawshaaad ku jirtiin iyo shaqadaad u haysiin bulshada iyo sidaad wax loo socodsiisiin amba sidaad wax ugu tabisiinba aad baan nii salaamayaa anigu hadalkayga intaasaan kusoocibka jibuutina shicibka jibuutina aad baan u salaamayaa sanad guuro wanaagsan baan leenahay dhammaantiin adduunka daafaha meeshaad ka joogtiin meeshaad ka nooshiin oo dhamma aad baan nii soo salaamay anagoo reer canada waxaan leenahay asalaamu calaykum khayr baan isku rajaynaa insha allah aad iyo aad walaalayaal kaa warsamo ah warsamo waad mahadsan tahay jasaaka allahu khayr walaalayaalka warsamu ahaa qof waliba droit de réponse buu leeyahay xataa gabadho hadday rabto droit de réponse walaalayaal sida kale gabadha anigu shaksi ahaantayda videogeyga waa laysoo diray ani waxaan ugu yeedhaa mid aan ahay qolada ammaanta iga reebay haddana si fiican buu hadashay waaba jeclaadaba videoga anigu ma dhegaysta anigu shaksi ahaanteyda iyada me maxamed cawaala video ii soo diray aada uga hadlayso inanka yare maxaa ahayd inuu warsamo looro warsamo looro inaad yar waxaan kugula talinayaa markaa baraha bulshada soo fadhiisanaysa ragga qaarkood asxaabtii markaan wala kaftamayno waxay dhahe nabadiinere ciisa maxaa ku dhacay waxaan waa shuqul khaniis weyjaan shuqul khaniis waxaan inaade se ragga u hadal yes waxaan iska daa waaba qaarkooda ka yaabayaa jiray ah ama si aato walaalayaal anu isaga lama yaaban yahay isaga anigu lama yaaban yahay walaalayaal waxaan la yaabanahay dadkan inaad dadku handicap yihiin ayaan la yaabanahay isagu uba cadaystaba uba cadaystaba oo wuxuu dhaa walaalkay lagama hadli kara waa run waa nin raga anu waan hambalyane walaalayaal ininka dhibtani haysata waxaa la yidhaa ammaanada cir iyo dhul baa diiday inay qaadaan bil aadan baa qaaday wallaahi walaalayaal anakii aqooyaan maxamed cawaale waxaan ballanigaga qaadaynaa haddii aan ku rodublayno siyaasadda haddii aan ku rodublayno siyaasadda anigu waan iska guursanaya siyaasaddana waan ka baxaya walaalayaal marmar quraata un annaka confiance nabadi t v nasiya ismaaciil cumar gelena adaan bedeli weyna been baa nii sheegay wa isku hondikaaba oo montali hondikaaba montali hondikaaba midba midoo cadhaysan sidii dumarka wejaan oo mucaaradba mucaarad ku hinaasan maxay bedeli karayaan ismaaciil cumar gelen ma dadka sabti bay bannaan baxayaan waa sheekh waa sheekheenii waa wadaadkeeni cabdiraxmaan bashiir uu heesaaba isagu wuxuu dhahaa gaban mayno indhagibiirsan mayno heesuuna waa xaraan diniyan heesuu waa xaraan waaka wadaadkeegu heese sabti buu soo bannaan baxayaa sabti yaa dhulkan kanada jooga sabti yaa jooga kanada bal aqligiisa eega gaabaa doonay dal inuu bedilo sabti buu soo bannaan baxayaa waa weekankiibe maxaa uga baylandii mardi mekredi markuu baarlamaanku furan yahay waa sabti waxa lasoo bannaan baxay aqligaabaa doonaya ismaaciil cumar gele nin kursiga walaalayaal magaalo usoo cunay dhiig usoo cabay oo mar waliba ii heesala inaa beenbeen lagaga qaado oo ye wiilka sabtida soo baxayaa ka qaadaya marka walaalayaal nabadi t v wallaahi uu billaahi beenni ma sheegana walaalayaal haddii aan ku rodublayna siyaasadda inato iyo santu waxay ku dhaqaaqeen bahayd aqligii aqooyaan maxamed cawaale guddida badbaadada qaranka maxamed cawaalaa sameeyey fikraddii maxamed cawaale ku dhaqaaqeen waxay ku dallaceen marka admi on justice iskoolkan garanaya waa iskeer saaqiday waxaan ku dallacayd admi on justice gabadh baan jeclaa professeerkan ka yidhaha iga reebin gabadha marka admi on justice bay ku qoray admi on justice baa ku dallaceen admi on justice bay ku dallaceen wallahi walaalayaal beenni ma sheegayno iminka dowladda cusub gouvernement de transitionga walaalayaal annakii aqooyaan maxamed cawaale iyo shicibkayga haddaan ku rodublayno siyaasadda haddaan ku rodublayno
walaaleyl waan ka baxnay wallaahi oo billaahi waan ka baxnay rodubli haddaan noqono waan ka baxnay marka bal walaaleyaal intaan aqooyanka soo qaban gabadh reer Jabuuti ayaa cod ii soo dirtay oo islaantii afarta ugu aqlab badneyd ka hadlaysa maadaama aanan u dhageysan ee tiraa un ciise waxay ku dhashaan ciise way tiraa rar bay dhigaan oo ye canfurtu cali caarif keenay waxba ma dhigaan miya bal waa nin shidayaa joog gabadha ayla dhegaysa markaa aqooyaan maxamed cawaal ayaan soo qabanaya walaaleyaal waana wala salaam kaliya laab anigani arkee isuga hay isuga walaaleyaal aadmi on justice wallaahi billaah haddii aan ku rodublina siyaasadda faranka qaaday anugu beeni ma sheegaa gabadhii ku soo inaadeer ku soo waan ku salaamay ayta hayla cabdo ayta aninna inagaay oo ku salaamaya adiga dablo qurux badan baa dhashay maqsuunta gabadha quraatay barnaamijka nabadi tv ku xiran afarta kale waxay ku daawadaan hoose adigu waa ku salaamaya respect okay bal gabadha nil dhegaysta walaaleyaal waa arrin muhiim ah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بلشدة رجبوتي وإن سو سلام يا هرت سنة قبر ونكسن إلهي وحن ودي سنة نسجع الرحمن إن سنة كسنة كيس عافمات يا بش بش يا برواق يا عدالة يا استثنان يا كلا دمبين يا وناك إلهي إنه ما دركت يا نبط ونقو جرسيو inta naga xun allaha noo toosiyo inta naga hallaysan allaha soo dhaafay dhammaan waxaan lahay rajabuutow ilaahay bogiina burcada isku mariyo aamiin wixii ilaahay meesha uu ku wada abuuray afkoonba kala duwane qul iyo dir baan nahay ilaahay mid hay naga dhigo marka aan ka imaado taas hambalyada sanad guuraha waxaan rabaa maanta walaashay fadxiya bukaaco inaan u mariyo social mediaha hadal walaashay bukaacoy horta cadaaladdu way wanaagsan tahay oo ilaahay naftiisa ayuu ka xarimay dulun markaa qofkii cadaalad iyo ka hadlaya dulun qof dad dulmanayaada u hadlaya horta way wanaagsan tahay hambalyana uu ku istaahilaa qofkii islaam ah laakiin waxaa sharaf mudan ina maad aragta qofka bila aadanka imaku wax ka hadlaayo uu wax kastaba uu sidiisa xaqa uu ka hadlo adduunkan waxba lagama qaadayo dadkii shalayna la wada joogay wataa walaashayn baa ugu dambaysa ilaaha jannadi aka warabiyaxabiiba saas xagkaasaa la wada marayaa naf kasti safar bay ku tahay adduunyada laakiin waxyaala aan ka yaabay ayaa jirtay gabadha aanu xoog ban u taageeri jiray bukaaco qof kasta waxay ku sheegtaa shafeec laakiin waxaa jirta dadkan cirka kuma dhalan ayaan dhaweyd waxay shafeec ku sheegaysay ina daahir abaar kartisiis buu ku dhashay hooyadii aabihi kartisiis ba isku guursadeen kadibna kartisada usoo guureenay galayeen maaha meel kaartee kaadna rar ma dhigan meel kalena ma dhigan waa dhaladkii reer Jabuuti waa dadkii ilaahay meeshan uu xundhurtooda ku aas ku dhashay ku koray ku ababay wax ka bartay markaa waan yaabi jiray wallaahi qof kasta shafeec iyo kusoo duulay ka dhigtaa iyo ku rarka beel dhigtay laakiin su-aashan walaashay weydiinaya maanta waxa weeyaan lixdankii ilaa 76 cali caarif ethiopia iyo eletrio canfarta kasoo guraayay qandaraaskana waxaa qaatay hayd ilaahay ha u naxariistay maxamed kaamel isagaa keeni jiray dadka oo looga wada dhigay neatejuqa iyo ubuh dadkaasi walaashay shafeec maaha miya ya warka walaashaydii ee dadkan aad ka sheekaynaysad maalin kasta dadaa garanaayo saan anu inanka u garanaya dad badan baa dadku u garanayaa bila aadanka ku jeje wixii qalad uu sameeyey wuxuu dembi galay waad ka hadli kartaa laakiin qofka bila aadanka dadnimadiisa ha dhaawicin meeluuna ku dhalan hageyn mustafa facebook everyday waxaa tiraahdaa meel uu ku dhashay lama garanayo isaga dhani magaaladu ku dhashay marka yacni waxa cajiib ah dadkiiba waxaad ka wada dhigtay dad meel rarka furtay marka dadka rarka meel furan waa kuwii markaas iyo maad aragtay ka booliiskooda isaga shaqaabad ka dhigatayba shaqo labada lugooda taa uga kala riday xitaa qofka bila aadanka imaku kaa xishoodo dadnimadu inay ku siisay inaad ka hadhid ninkaa waad ka hadhi weyday waad ka hadhi weyday hadalka badan badanna foolxumuu dhalaa laga yaabaa gegtiina lagu rumaysanaya waxaad sheegaysoo dee ilaahay bani waa ka xaaraan intii ku rumaysanaysaan ka mid ahaa
laakiin hadda waxaan arkay waxaad ka hadlaysid ba ninkan anuma garanay malaha relationship horad soo marteen I don't know wax buu kaa hayaa sheekadu baroorta orgiga way ka weyn tahay dowlad wax ku sameeya dad buu dulmaya ka weyn baroorta orgiga way ka weyn tahay marka walaalahayow sidaad maad aragtay aada uga baranaysiin dhaqanka nidanka yaree maad aragtay nabadiid iyo maxamed cawaal way nigan kaga dayda xalay baa u dambayso xalay baa u dambayso waxay soo dhigeen ay ka hadlayeen fanaankeenii qaaliga ahaa xasan samatar daweynigaa saaka facebookyadiinii bay jidhkiinii soo wada dhegtay mucaarado dee waad kaga dayateen labiskiiyo maasha allah rag badan ayaa maad aragtay markay life soo galeen maanta karabaada wada sita way wanaagsan tahay waxa fiican walaaqaa lagaga daydaa dee kaga dayda wanaagga inta kalena wuxuu koorbaashaa nabadiid kuwii dad ugu xigay tolkiibuu habeen iyo dharaar karbaashaay idinkuna intiina kaku soo horeeya cadaaladduna qofka walaalka waa inay aqalkiisa ka bilaabato cadaaladda iyo wax sheega iyo wax toosintu gurigaagay ka bilaabantaa maaha guryaha ummadda kaleet markaa walaalahayo ummaddan munaafaqnimada ka daaya waxaan kale oon rabaa gabadh xakan inaan ka hambalyeeyo ilwaad hambalyo walaashaydii haqa ilaahay mur hadday ka qadhaadhahayna waa laga hadlaa videoga ka saar laga yiri gabadhaas bagekan inamadan mucaaridka ay leeyihiin ay ka saar ka yiraahdeen ay ka saareen nacam anu walaalkeeyah ina looraa anu walaalkeeyah dee kuwanba walaalahayo dad bay walaal leeyihiin dad baa dhalay dad bay abti u ah dad bay ilmaarti yihiin dad baa gacal iyo xigaalo ay yihiin qof cirka kasoo dhacayna lama joogo shawaadin maaha dadka meesha ku nool waa dad ehel iyo qaraabo lala wada garanayo qof kasto qofkaaga haddaad bulshada ka qabanay ood adigu cadaaladda aqalkaaga ka bilaabin dadka kale waxbaha u sheegina waa munaafaqnimo waxaas waxyaalada maad aragtay soo baxa reer jabuuto baxa baxa waxanaynii dhegaysan lahay waxaasaa kamida ku hunguri kasoo carooday ku maad aragtay isagiiba aan xaqiiqadii ka fog kumaad aragta quqdadi ku jirto qabiil haysta yacnii waxaad wada noqoteen mid kastaba calaamad bayni saara niyaasha dad nadiif ah dad mucaarid oo nadiifa loo baahan yaho xaafadiisa soo karbaasha karbaashka gurigiina kasoo bilaaba toosinta xaafadiina kasoo bilaaba naftiina ka bilaaba markaa bulshada usoo dhaadhaca anu intaasa inigu darsan lahaa ina wax la dhaliilo waxa xun la sheego way wanaagsan tahay laakiin si xaqa dad islaamaa nahay oo muslimiine oo ilaahay xisaabi sugayso malaa'igna garbahooga saaran tahay xaqa mur hadduu ka qadhaar yahayna ina laga gaban laakiin ummad wada carooday dad waxaad arkaysaa ku carooday dadkaygii dhintaa laga sheekaynay war xasan guuleed ilaahay jannadaa ka waraabiye ayaa maad aragtay loo aasay sidii shafeeca ku quusta ku qargoosta dee maxaa iniga siiya ree jabuutow anu marmar waxaan isweydiiyaa dadku soo xu fikiraa xaa qof kasta dharbaaxad marka isaga u timaadan buu leeyay waxbaa igu dhacay iminkan mucaarid noqona war mucaaridnimadu ha kaa go-onaato oo ha noqoto dhibta ummadda lagu hayayo dulunka waxa walaalkaa saaran dhibta walaalkaa saaran mucaaridnimadu waa inay noqoto maaha waxa adiga markaa xanuunsatid ku helay taasi mucaaridnimo maaha taasi waa cadhow nin cadhowday mucaarid ma noqdee nin cadaalada raadinaya mucaarid noqda kelmadda mucaaridka inaga qaldanay balise soo saxa walaasha fadxiyaan dee kuwii 63-76 dhulka lagu soo guraya shafeeca wadaha kan de kuwaas xabad shafeeca oo reerihiinamaba arkayne maciisoon baa shafeec noqday warise saxa walaalahayow dhammaantiin waynu soo salaamaya aad iyo aad walaalayaal aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad waad mahadsantahay walaal weli dadku isma barin waa inaa la isbarto waa isbaran doontiin weli waa la isbaran doonaa ninba qorshuu leeyahay waa la isbaran doonaa walaale aad iyo aad walaalayaal gabadhaana waa maasha allah waan ambalaynaya weli walaalayaal dad badan oo isbaran baa jira waad isbaran doontiin waxaan walaalayaal waa anigii nii sheega anagu haddaan anagu ku feelgarayno siyaasadda waan ka baxaynaa maadaama walaalayaal dadkan nimba ninkayna adeerkiya nimba walaalayaal ninkayna adeerkiya nimba walaalayaal ninka maxaa ahayd isku fahmiyihiin ma jeclay inuu ka hadla bes waa siyaasad ku salaysan inaa ismaaciil cumar gelle iyo inta la qabiila oo laga sheekeeyo kaa waa mamaasan kaa waa sidaa kaa waa sidaa waa inaa kuwan laga sheekeeyo walaalayaal wax lamida kuwan kale waa malaa'ig kuwan kale waa lama taabtaan waa malaa'iig iyo kuwa xaweejaan
عتابن كونه واسك دقمو من فهم يان قفكي عيسى عاي ان تاف سومالي ما هاي كوا عيسى يسك جرى ان التاريخ ده ولا لي وحلا يدا عيسى مركا لو يابو يا لغا يابا كوا بدنو دقمو عيسى جرى اك دقمو توتو يالا انا ميدان هاي بلوج ما صار وا ايزي اوبشن بلوج بو كسي فيسبوك لا اسكو مربشو بلوغينا روسي سعونيا دقمك عيسى وانا عبا انا ويا دقمت نقفك جيسي جوان دقيسي ولا ليل أدونكو أبصومالي والله الله والله الله فايدة ملح فعل بلو بعين إن شاء الله حدود هذا مركز الفرونة وقود واقعنا دينيا ولا ليل دينيا إله الرحمنك والله يبني مشهد إله الرحمنك قفك جيسيك قفك الدقنك إلهي سمداتو محسابيو قفك دونتين ودية قفك ولا ليل جيسيك قفك الدقنك والله وبالله وطالله علمي الدينك إلهي سمداتو محسابيو different بلوك الحسابية أرجع ولا ليال أدونك إلهينا تلو على صارتها تلو أنك إلهي من صارنا أنا وحلا عرك يدور كنا آمنا دو قدم وين الرجبة لآمنا ولا ليال أنك ما جمع الدون إنه أنك ولا ليال ما جمع الدون إنه واحد معارض أدرك يسين إسماعيل عمر قيل معارضكما إسماعيل عمر قيل معارضكما قبيل ما سان لا يري معارض كيين واحد مدة وصلنا نيشي يعني أنكو مركي نيريف كو مريكن كيمن هي مركي نيريف كو محايد رجع عد مركي مريكن كيمن هي دل نيريف يوي مادين دل كي يوي مادين برنا وي دلين برنا دمر كو جيبه كو بصدين عنا كو صدا يو كلاب محايد صدا أقل جو غي يكار مركا ولا ليال جن كي كانا سارا مركا ولا ليال نبدي تي في دولة دو كو ميلغار كا ام بلجيك كو قبن دون ولا ليال نسو غرب جوك سدا نينا كبيس كتولوني سيد با كبيس اللايغا عنا كو وان التقاني دل كان سبت سوبا نمبحي تذكر سبت الصوب أن أبغى أروح بديني أم بسكيرة أوه يا مرجع ولا ليه أقول يا محمد عوالان صوب قبنا جاي أنا جل سو قريب جوكس علي النبي سبت ولا صوب أن أبغى تذكر رج وتيه والله عاية يا بني توتو يالي أبل جوج ولا محمد عوالان صوب قبنا يا السوق ولا سبت ولا صوب أن أبغى النبي يومه أقول يوم كسر دوا برنامج كنا بدي تي في كسر. أو ذي بغلة سابق. واد مكمل. كسر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليلا ديت بدو ماستين. أرتا واحد ربع صدق دقيقين عن بير تابتو. أريمه هاي رجبوتي لكن واحد لقيه صاد رجيجا مشروعي قبل كسيتي لقيه سبعين يجي. oo qoraala marka in la isabraa raba waa 12 ad ila ila 18-19 mashruuc oo dirdhabe ee albaadro baahayna gobolka city laga sameeyay sax marka horta waxa duunaya inaan yar taabto arinkii hadeer bixir dhalinyare warsabe aad wareysanaysay sax maasha Allah horta arinkaasi de waxba kaba shaqeynay oo toba meesha Canada leeyna ee dalka Canada sida Europe tabmaha oo ee dewa ka barsiday Belgium ee dhala iska soo saarsaaray babarat ee xagga sharciya jira of the formation la wasabeeyo oo beel laba ribeeyo arinka dhorta baratay berigi anagu cusbayd ay Soomaalidu berigi aad u soo qaxeen waxa roo kale way ka dhaceen oo qaar baayb ka u haysta ilaa oto waxa ka shaqeynaysa aru waxa leeyahay waa loogu horeeyay dariina ka raaca noloshiina ka raaca waayo hadii qabiil bal isku jiidanayna ay sheekada kanada kanada waxa ma qoraan waa waxa dhacday ee baratay Isaaq iyo Daarodki iyo Hawiyi war shariigde jiray xitaa meelaha marka la isku yibaad xitaa kaafiyada dagaal ee boo xitaa waxa dhacday laga soo saaray xitaa telefishanka bariga sagaal waxa la xusuustaa waxaan u maleynayaa katrabaatideef katrabaadiis katrabaatoos de maxkamadii markii la isku tagay de waxa la dhageysta xagal kanada leeyahay laga yeeyay xafadiinii baad kaga imaanta dareenkor kasoo dhaadacdiina xuduudka soo dhaartiin yaa dagaalkiidii qabiileed xagal baad kaga imaanaysaa xagal qaxooti baad u latiin nolosha dad sabaysaysiin abwaarin wala masafreen baxsar lagu qoray laga yeeyay qofaad dawladdiin qofaad rabshada
sheekadii qabiilka aad kala timaada dhukiini xagga lama imanaysii balgeyn. Marka waxaan u sheegayaa gabadhaana waxaa kula talinayaa noloshaada inaad iska wado sheeke qabiila iyo ree hebelbar xaggan idinayna iyo xagga kama shaqayso. Waa yurutu waa fahmi karaa oo dadku dad iska bilaacamale u badan yihiin, karana kama shaqayso. meesha aad muddan deganahay waan kararaya. weliba dariiqa uu maaragtay la sheegay uu marayay waa dhaaltooga Wellington iyo Calderway, waan garanayaa meesha kaameerooyin baa yaa kula rakiban. marka waa horey sheekadaasi laysla soo daaray reer Soomaaliya, iminka reer Soomaaliya afka ubaa laga dagaalama, waa laysuwaalays caacaya oo nin walba dariiqiisaa buu kala baraa, noloshiisaa buu wataa. marka runtaa xaggaabaa ku gabagabaynaya, waanad garanaysaa de ninkan waalid iska xanuunsanaya, de aduu doonaya isagu wadada inta ku bogsanaya iskaga bogsan, xaggan cid wax kaga qaadaya ma jirto. marka waxaad doonaysaa mahad buu arrintii mahad inay dilayaan bayba ku dhacay. waan ogahay ma waxaad rabtay? waa lagu akri karaa dadka waa soo akrimiyo Ingiliishka baaba, waa subxaanallah u akri brother haddaad telefoonkii kale haysa. waa lagu akri karaa dadka, waayo xaggan wuxuu soo qoray Sheer Xareed Xasan waa July 2013 sagaalkii iyo 23 bilir buu u diray dowladda Norway, wuxuu ahaa Norway. marka Mr. Mahad Abiburi was assault was a sexual assault la ila horta maaha dee horta xagga uu yar qalday of a minor in Djibouti dhaca wuxuu u jeedaa isagu was sexually assaulted a minor in Djibouti last month and he is not in prison. Now he was not in prison, Bujeda, even though the family of the victim filed a complaint, even though the family of the victim filed a complaint, okay? It proves that Mahad Habib Mahmoud of Djibouti nationality, working for the Djibouti Secret Service that protect the prison. Secret Service mu shaqeeyaa. waa iska reer baadiyaniyo waxayna dad ku weynaadaan waruu maayo halseer waayo qofku meesha wuxuu ku dhegu ku dhiyuu isagaa u shaqeeya marmareed way kaga dhigtay isagaa Secret Service u shaqeeya way kaga dhigtay because arrinka uu jecel yahay qof walba wuxuu dhaawad sirtu SSS buu shaqeeyaa kale buu shaqeeyaa ninku baaranooyu ka qaada qulayka bala way tuurtireen baa laga yidhi boksood Israa'iil markuu tagay anaba kuu sheegay laba goor buu Israa'iil tagay Israa'iil buu tago sandigaa ku shaqayn jiro dadku basaasi jiray markii la soo noqday cargooyaashi Djibouti yaa waa la farxmay ninku sidaa uma fadhin kareyso darmare waa inuu kacko waa sawir ma maasan ka saaray walikay la wuxuu la calaysay oo la tuurtireeba war waa la farxmay tuurtirkooda ciyaarba ku soo subhaan de waa laga gardaray hadii la farxo la ragay la farxmay baahay subhaan ah de ilaahay qasto markaa However, Mr. Mahad Habib sought asylum in Norway as a Somali citizen and says he was born in Afgoy. This story is false. Mr. Mahad Habib Mahmoud, Djibouti, is a citizen. He's a Djibouti citizen. And he was born in Kakhtessen district, Mulhouse. wuxuu yu kariir hiir website buu siiyey websaydan cab kala ka eegay information buu tilmaamaya if you want more information you can call me numberkiisa uu siiyey waa 00417882452269 Mr. Hassan Sheer buu ku qoray thanks okay wardi waxa badbeeliyay qoladan maaratay Norway lagu sheegay qoladda qolayska baqtiya anyway waxaan u soo noqonayaa deegaanka gobolka City. waxa ka madaxa gobolka City nin la yiraahdo Umar Meerade yaa ka barasaabo kale marka dawladdi ee ila Agjar
iyo madaxweyne kiciyaara ka ahaa baartay Adam Faarax 19 mashruuc bay u soo baartay u footeeyeen gobolka City. Hase ahaato horta waxaan u sheegayaa dadkeena warqada waxa ii soo diray jigjiga la iga soo diray xalay xitaa cod baa duubay waa kuu soo diray nin baa ii soo diray WhatsApp la ugula soo hadlay wixii geeda halu nin ogaaday ilaalahay buu yidhi codadkaaga waa la ii soo diray markii horena waa anigii kula soo hadlay buu yidhi waa nin uu buu yidhi nimankan ciise ilaa berigii cabdi ilay hortiiba xitaa marka dhuka laga qaado bay calaacalaare waxaa fahm waayay buu dadku waxba uma qabtaan wuxuu yidhi inay been kuu sheegay buu yidhi mashruucyadii cishadii dhowtu balan igu qaaday iyadoo ii soo diro waaniga imi kuu soo diray biigaydi waa inii akhrinayaa wuxuu sheegay dibucurinta cinta cabdi inay biigeyn waxaa ka naxay dibucurinta waxaa loo sameeyey buu yidhi nimanka ciise ee City kasoo jeedaya dadku waxu qaba waaye waaga marka cabdi inay odayadii ciise ku dacwooday markaasuu yidhi dee haddaba waa inaad kala bedelilaa dadkii dee marka raggani ma waxay sugeeday dibucurin kale la sameeyo oo dadka lagu keeno meena xishuuray marka waa kan mashruucii wadooyinka horta dariiqadan aan u keeno dariiqada loo yaqaano shilniila ilaa diridhabe federaalka ku shaqale buu yidhi laakiin bajetkiisii waa la bixiyey ragga baa loo dhiibay waa 7 kilomitr ilaa iminka lama dhisin talabaad wadada la isku xidhiirinayo shiniila iyo xaarayso meesha laga ilaa iminka lama dhisin wadada wadada saddexaad waa afdem iyo dan la helay ilaa dan la helay waa dhul yar meesha agteedaya waa dhul yar demey waa meelaha lagu dagaalamay inay wadadaasi kala doonaya wadada afraad waa dariiqa afraad dambal iyo dhuurey ilaa dhuurey dambal ilaa dhuurey waa la geeyaa wadada wadada waxa mashruuca shalaad dugsiga hoyga ee afdem waa dugsi waa iskool in laga dhisay mashruuca lixaad waa dugsiga sare ee dhuurey in laga dhisay yadara deegaanka dhuurey wey mashruuca toddobaad dugsiga sare muli deegaanka muli mashruuca sideedaad ceelka riiga ee bariweyn deegaanka bariweyn in laga dhisa ahayd deegaan baa bariweyn la yidhaha weligeyba maqal meesha bariweyn maxaa loogu bixiyey subxaanaa waxaan xasuustaa soomaaliyada waxa la dhuusa bareen meel la yidhaha ku qosli jiray maqal dhuusamareba xaggana waa bariweyn ceelka riiga ceelka in loo dhigayahay iminkanaka sagaalo laamiyadana waxaa xataa loogu talagalay laami hormakaale ilaa jigjiga taa federaalka dhisay yaa nacam mashruuciga bixina lacagta qaaday mashruuca tobanaad laamiga iyo gorgor laamiga iyo ilaah dhagaale haariso dhagaalada wadada mare haariso ilaa dhulka cafarta waxaasoo dhan waa dhagaalo laga sameynaya biyogelinta iyo biyogelinta bikida in biyo loo geliyahay qodobka mashruuca 12aad coton kabadan oo isku jira ballaarin dugsi xarumo caafimaad okay waa karibka toddobada mashruuc ee uu socdalaley lacagtoodii la cunay oo in la weydiiyo adinkan cumar meedhane xaggay martay mashruuca ugu horeeya waa wuxuu kusoo qoray xaggan hadda waxa waa dokibaagii wuxuu iisoo dhigay whatsappka dokibaagii dowladda kilalka shalaad ay mariyeen weliba Aadan Faarax baa mashruuca soo saaray because waxay ku dacwoodeen in 7 sano gobolka City uu ka dambeeyo gobollada kale okay ta ugu horeysa dugsiga sare ee goota deegaanka goota iyaa huba au maxaa loo arkay waa inaa dugsigaa sare in la dhameeyo talabaad dugsiga waa iskoolkaya dadka reer jabuuti ama dadka kale dhegaysanaya dugsi waa iskool
dugsiga sare ee dambal damballa waa dugsiga sare waxa weeyaan waa liiseyga weeyaan waa secondary school kulliyadda caafimaadka waa mashruuca saddexaad kulliyadda caafimaadka waxa weeyaan waa adu formaasiyo meesha lagu tababaro ama college lagu tababaro maafirmiyeyada iyo yaad maaragtay kulliyadda caafimaadka weeyaan adu kulliyadda waxay noqon kartaa faculty-ga faculty-ga caafimaadka waxa weeyaan kaasi weliba in laga dhisa head error mashruuca afraad hadda waa mashruucyada iminka in la dhamaystiraya labadii sano u dambeysay cisbitaalka sare ee shine waa dhakhtarka iminka la culay lacagtiisa ha ee 200 milyan mashruuca todobada mashruuc waa todobada mashruuca loogu talagalay 200 milyan ebar mashruuca sharaad waxay ahayd in la dhiso clinic badhiweyn degmada badhiweyn iyo erar biyo xidheenka qabalaha wiilo ee degmada dambal iyada waa biixro waa mashruucii lixaad mashruuca u dambeeya muhiima waa warshad timaadka ah oo hadhagaalo ee laga dhisay aawa wixii oo dhan walaalayaal waa iniga maqalaya ninkaas wallahi hadalka markuu iga yiri berri bay ciise ay ooyi doonaay oran doonaa waxbana nooma qabta annaga annaga waxbana nooma sameeyo kuwooga marka wax ugu dhiibnaana waxbay way curaan annagu waxa eg dadka soomaalida waxa lagu tartamaa dhibadidow ay ku faaraan qabiilkeyga qabiilada kale ka cilmi badan qabiilkeyga qabiilada kale ka lacag badan qabiilkeyga qabiilada kale ka horeeya ciisuhu maxay ku tartamaan nin ilaadeer kenya ugu lacag badan oo lacagtii dalka dhan buu kutu baranaya iminka jibuuti u fiirso waa nin idinoo lacagtii shacabka lacagtoodii xade bay ku faanaan warrinkaasi wuu tegay bay kuogalaya warrinkaasi waa warrinka uu tegay oo xoolihi wixii lacagti meesha yeeloo dhan buu kuodhanaya oo ninkaasi markaa muu tegay haa waa tijaar aqalkiisa dadartin wadyaabi baawrada u yaala hadda isagii baa ka gaajoonay qabiil buu ku daafaa sheekada haddeed aan sheegaysay dr elias lora warqada isagaa seexay dee maxaa looga hadlaya walaalkii buu leeyahay yarkeen waa fariid maxamed kuwa dhegeysanayso ambasiilo maa kama darno inuu walaalkii dowladda ku jiro oo ku dhiiban iskandinaafka soomaali hadday dowladda jibutiaru wallaahi ima qusayso wuxuu ku dhiibaya inoo keer laakiin waxa weeye dadkani reer jibuuti ee shacabku iyaguna waa inay mid fahmaan iyaga dhalinyarta horta eeg dhalinyarta iminka dhalinyartan iminka soo kacaysa aduu wixii ka hooseeya waan odhan karaa soddon jile wixii ka hooseeya waxaad moodaa kubad baa loo tuuray tiibay wadaba cararaya iyaguma fahansano sheekadan inay detournement tahay bamaasan baa lagu mashquulinaya laakiin nin walba in adeerkii sidaad sheegtay adeerkii iddadii habreertii walaashii seedigii yaa ku jira ama director ahaado ama wasiir ahaado ama dhakhtar ahaado wuxuuna ahaaday laakiin ilal afartan mamaasan keligood waddan ma maamuli karaa waa been laakiin iyagana inay ku ogana sheegaan ma rabaan arinkayga kama hadlayu kuleeyahay adigii arkaya xildhibaanka idile ninka la yidhaahdo maarata coofle ilyas musadowale walaashii maqabaa anu ilyas musadowale waxa kuma sheegay bu ilyas musadowale waa tuugga dowladda itusa jibuuti ugu tuugsan weeye wasaaradda finaanska u joogaa wixii lacag jiro dhan markuu sidaa u qabtayba 300 milyan buu kontrab isa siiyey waayo ismaaciil cumar geelo corruptida dadka caykaasoo ka helaa laakiin kuwa mucaaradka isku sheegaya lilna kama hadlayo raggani mucaaradka isu sheega qaylaya ilaa adeerkii wax kama sheegay laakiin kuwa kaleu ka sheegaya dee inay isma weydiiyaan inay telmokiso bed war maxay wax noogu socon laayeen maxaan wax u qabsan laanay maxaan isku raaci laanay maxaan midu noqon laanay kama fikir soo weydiinayaan qof markuu qalbiga wax laga arkaa indhaha nabadiid wax lagama arko ilaahay subxaana watacaala iyarkaada dhamayste ilaahay subxaana watacaala bil-aadanka qalbiga hadduu madoobeeyo indhaha aad iminka tiritiri uu kasiino kalo meel blig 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 ka siinayo waxaa kama arkaysa
waayo qof qalbiga haduu kaa xidhan yahay hadday kaa daacad tahay oo waxaad ka hadlaysa daacad tahay qalbigaaga ilaahay uba arki kara laakiin dadku behaviorkaagay arkayaan comportementkaaga waayo anigu kii igu soo keeya haddaan diido inaan ka hadlo ka kale aan ka hadlo muraafaq baan ahayd dee ay xadiis baa kuu soo diray maanta sheekha ka hadlay wuxuu yihi munaafiqiintii waagii berigii waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee munaafiqiin waxay ahaayeen buu yihi weliba qarsanayay ugu ahayd buu yidhi kuwa maanta munaafaq waadkaan waa ku faarayaaba waayo adigu ku haysaa siashay isagu kaa caqli badan yahay waayo kuwan wuxuusan u samaynayaa kalibu imika waxay kuleeyihiin wuxuu ku adduconayay bay kuleeyihiin ila looraagaya wuxuu ku adduconayay dekii cafareeda la sameeyba lama sheegin isaga walaalkii unbaa la sheegay oo way kuba dhigta walaalka haddii la sheegay soo waad walaalkaa uu shaqaysanayaa sada kuwa kale oo ilyaas looraalu ota waa ku arkay markuu soo carar u joogay kolku ota waa ku arkay dee waa jaamacateyle baa xuna ahayd waa dib baa loogu yeedhay uu iska shaqaysanaya laakiin waan u baahannahay isaga inuu xitaa dalka ka baxa baahayna dal dad baa u baahan waa nin dhakhtara laakiin maxaa loogu samaynayaa isagu inuu sertifiyey u warqada qoru yidhaahdo duuliye fu-aad yuusuf wuu ku jiri garaa gabood de haddana waxay odhanayaan kuba maqsana waxaa ku haya isagana sertifiyeeye ila waa inuu dhakhtari caddeeyaa ninkan inuu dhibaato uunu ku helayn oo caafimaadkiisa ay u darnayn marka dowladdu waxay odhanaysa wakaade dhakhtarkiisii yaa yidhi ninkan waxba kuma noqonaya haddii xabsiga lagu sii hay ama dee kuba maqsana dabadaha ka joogo yidhahda sidii cabdiilay ba odhan doonaa aniga madaxa rasaas baa laigaga hay hadday doona waxay odhanayaan maxamed jawaab aba rasaas madaxa kaga hayo kalaha qor warqadda xabad baba siiyaba inay isticmaalaan beri bay isticmaalayaan iskadaa xabad baan u yar tuureen adoon waxaa tiraadi maxamed jawaab madaxa rasaas kaga hayo qor ka yidhi marka uu doctor ilyaas loora qoray marka waa cajiib weya anyway waxa weeye maaragtay waxaan kusoo gabagabaynayaa gobolka city baa ku noqonayaa waxaan doonayaa dadkeena dadka reer city weliba khaasaan ciisaa waxaa leehay war walaalayaal weliba barbaarta dhalinyarta war cadkiina soo rita intaad hooyadiina hooyooyinkiina dhex fadhidiin iminka haddaad tagtid darraba waad yaabaysaa dhalinyar nin soddon jir waxa arkaysa aqalkii hooyadii dhex fadhiya xawaashka yar ay suuqa ku iibiso ama rafaadka inay suuq kusoo iibiso yay ku masruuftaa mashruuc oogiina raqeyrkoodba ku dulculaya lacagyadoodiina raqeyrkoodba ku dulculaya inay soo baxaan ay banaan baxaan meelaha mashruucyada laga dhisay oo dhan hadday rabaan iminka anigaha ila socdaan alaa u diri erar hadday tahay hadday tahay dambal hadday tahay hadday shilila tahay adhagaalo hadday tahay hadday tahay maaragtay ay dan la hela tahay mashruucyada laga sameynayo dhanba ninkan inay xafiiskiisa ugu tagaa weyi hadday waxaas oo mashruuca la hirgeliyo dhalinyartana shaqooyin bay wada helayaan dadkoogana xitaa meelay iska daweeyaan xitaa iskoolla ay wax ku bartaan iminka kuliyadda caafimaadka afarmiyeyo weye ayaa laga dhigi maaratay ners bay wada baranaya dhukaaba ushaqa tagayaan jaamacad bay ahayd beeraha in laga sameeyo xitaa erar wixii oo dhan lacagtii oo dhan waa la wada cuno waxaa laigugu sheegayaa toddobada mashruuc ee qura weya labada boqol oo milyan sagaal iyo tobanka mashruuc waxaa lagu leeyay waa 1.5 billion bir waa average 6 milyar lacagta etoobiyaanka ragga dirbay oo weli tijaareen iminka xitaa ninkan wixii igu darayay waraadisaabe xitaa aqali waaway ka dhistay buuy marka anu waxaan ku hubaa buu yihi hadday iminka raggale dhukooga dhisi waayeen ciise waa ogaadaa buu yihi u sheega buu yihi ciise iminkadan ida cagjir beritola wuxuu samayn doonaa marka isaga la qabsado inaa dibi xurashadii lasoo celiyo kuwanina kuwo kalena iman doona saa u culi doonaa lacagtooda culi doona war at least kuwan may garan waayeen war boqolkiiba 80 mashruucagta geli oo ku dhis
ninkan maaragta la yidhaahdo cumar meydhan ee kilalka shalaad loo dhiibay, kilalka shalaad loo dhiibay city. Ninkani waa ninka weliba ragga dibadda jooga ogaaska caayay, ogaaska caayay waa ninkii odayadii lacagta soo siiyey lahaa isaga. Weliba wuxuu doonaya in laga dhigo maaragtay madaxweyne ku-xigaha Ibraahim Cusmaan lagu bedelo, inaa lagu bedelo madre cabdi ibaalkii aada farax. Can you believe that? Ninkan lacagtaa oo dhan curay ee mashruuc ilaahibku axmed sameeyey waxaaba weliba la yaabeen ma garanaysa. Waxay tageen mid baa loo diray wasiir ku-xigaha gobolka la yidhaahdo ma garanaysa erar. Waxaa kasoo duubaya ku yaro t v awliyo kusoo duubay video waa kusoo diray t v awliyo ha ninka iminka mashruuc ninkayarke waa barjaha lasoo siiya, lakiin isagii laba khashifay. Wuxuu yihi biyahan boodaya saddex sano ka hor baa la qoday buri ceelkan motera ma baaro saabu boda in yar daawasi waa kaaga baxay waa qosli, waayo biyahani booda ibuu kuley saddex sano ka hor balasa wax bergay uu joogay magaciisi cabdiile raggan waxba sameynba labadaa sano lacag ubay cunayan. Marka waxaa kusoo gabagabeynaya shacabka reer city inay iminka ka caweyn hadhow toole inay nabadgelyo xorri baa doorayda maxay baa doora inay odhanin waa odayaal baa sheegaya. Intaad jaadka ruugaysiin, intaad hudaha ku jirtiin, dhalinyartaa sheegaya barbaarta beenbeenays ku sheegina iminka raggaa la xisaabtaba hadhow tuule hadday nagu weynaadaan ay nagu xoogaystaan wallahi waxba kama qaadi karaysiin. Baarada waxaa la gooyaa ila ubadka maxaa looga gooya barada markay yaryihiin ilalidiida weyn baarada lagama goyn karo. Iminka reer Jibuuti maxay la wada xanaaqsan yihiin? Ma ila cumargeeda baara weyn baa ku baxday kama goyn karaan, way adag tahay. Laakiin ilmuhu intuu yaryaa baarada laga gooya. Raggani intay labada sano jiraan waa in la gaaro. Beritoona markay la cagaystaan ay tijaaro weyni kala jijibinayaan, karay lacag siinayaan, kan sidu wuxuu yidhi cumargii la sameeya dee kuwaray xidhayaan, kanu lacag bay siinayaan, kan way kala jibinayaan, way isu kiil dardaray bikoos lacag ma haysa waa lacagaysan. Intaydan raggani lacagaysanin ay nigu xoogaysan gaaray imika waynahayn waad ka sheekeynaysiin waanad xasuusan doontiin ilaahay ka cabsado maalinta hore xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad raayaan kuma balo garaynayo waxaan arkaya kamoonteeradaadaan arkaya waa iga qoslisiiseba waa kusoo dhaweynaya inaadeer waa kusoo dhaweynaya raalla waqti badan ma haysta shaksi ahaanteeda waa kusoo dhaweynaya soo dhowo waa kaa waraminaya dhoon wore abaare walaalayaal ka wuxuu ahaa gabadha iga qosisi ka wuxuu ahaa aqoyan maxamed cawaad walaalayaal sidaad ogsoon tihiin mar horena waa nii sheegay diiniyan waa nigu sheegay qalbi mariid qalbigu hadduu mariid noqdo walaalayaal dadkan inay iyagu se saxsan yihiin unbay u haystaan saan nii sheegay waxaa yidhaheen soomaalidu daayeerku dabadiisa cas ma arko ee dabada ka horeysay cas iyuu arkaa. Ido nadiira waan ku salaamay adigana conversationgiina waan arkayaa dabadiisa ka horeysay cas iyuu arkaa tiisiisa ma arko. Marka walaalayaal waa nuuca mucaaradku walaalayaal ragga wasaa nii sheega maanada ceriga duldiiduu ninka raggaa qaadaa walaalayaal annaka naamina annakaa naqaana ismaaciil margal saaxilka looga tuurayo dad sabtida soo banaan baxaya waxba kama qaadaya ninka adeer. Waxaan xasuustaa anu ma taageeray shaqsi ahaanteeda Jubbaland meesha la yidhaaho Jubbaland nin waxaa la haysta ogaadeena oo Axmed Islaam la yidhaaho yaa ogaadeen way jeen Jubbaland Axmed Madoobay soomaalidu u taqaanaa. Nacam ninka ragga markuu raganimadiisa ku faanayay iyo xiniinihiisa waan jeclahay anuu taageersanayn isaga ido salaam sar waan ku salaamay nadiira. Waxaan jeclay ninka ragga markuu raganimadiisa ku faanayo Jubbaland markii laga qaaday meeshii laga qaaday markii laga qaaday xilka maxay nin loo odhanayay galmudug oo loo odhanayay oday xaaf la yidhaahdo xaaf siyaasadda reer Soomaaliya si fiican baa una socda xaaf waa abar gadiir oo sacda xilkii baa laga qaaday odagu iska baano wuxuu yidhi waa nin oo iga qalleeya afarteedaa sannadood han dhammaysto
waa laga qaaday xilkii xaaf markaa farmaanjo wuxuu rabay inuu ka qaado ninkan axmed madoobe axmed madoobe markuu u handido farmaanjo tuutu soo xidha tuuto tuuto rii jabuuti ma yaqaanaan tuuta waxa weye jandriis driis buu soo xidha tuuto markaa meeshuu fadhiistay nacmanka ragga markuu cunihiisa ku faanayo wuxuu ka yidhi adeer jubbaland anigu waxaan yimiday anigoo mayd garabka ku sita mayd anoo sa waxaan baarsanayaan dhinacaan yimiday buu ka yidhi inaan ka yaray starbucks starbucks waa kofi sida maau sa tim hortonkan oo kale starbucksna dee dadka yurubta iyo canada jooga way garanayeen maraykanka starbucks inama deere kusoo cabay yurubta dhinacaan yimiday adeer meesha beebeen ugama socda buu leey ama waxaan uga jeedaa raganimadiisa u faanay meeshan isagoo dhiig faraha kula jiru yimiduu mayd sita adeer ina yaroo sabtida banaanbaxay kuwo cayr qaadanaya oo ninkan beebeen meesha lagagama qaaday adeer nabadii t vna soo garab joogsada annaka walaalayaal ninkan bedelayna siyaasadiisa marka nin baa cod iisoo diray oo qolooyinkaanu maadaama curadadeeda ciise aada u ixtiraamo aada u ixtiraamo curadadeeda jeclahay inta doqmaha maahina inta kale fiican 99 oo dad fiican tolkay siiba gaaraan ciise oo dhan ee aada curadadan u jeclahay siiba hablahoogaan jeclahay aada iyo aada bal ninkan baa dhegeysiina waa komediyan iga qosliya waa sacad muuse reer jabuuti waan beyonce waxaan u jeclahay ciise iyo combas caayo isku maqane ciise hadday dadka kale kusoo jeestaan walaalayaal way soconayaan dacaayadooda war aw iga qosrisiya wallaahi aw codkiisi telmo facebook whatsappkayga dadku igu bateen maba kala saaraba mana se ku garaysanba war aw comedian bu haakii aw adono ma arkay walaahi isa kale waan helayaa aan helayaa walaale ee dhibta taala lambarada igu badan umana fiirsanaada dadka waa kan waa hee baleega xeeraanka igu qosilsiya qosilba ila dhegeysta waa ka helaa reer jabuuti ila dhegeysta walaale igu qosilsiya wallaahi billaah waa comedianyaal dadka reer jabuuti kusoo wallaahi nabadiyo runtaa sheegtay saaxiib runta saaxiib kursiga ninkan darasdar usoo maray sabaan faasiil ku yaroo halbad kusoo dhoofo beediga jooga ama kanada jooga inuu wadhaqwadhaqina war waxaa ka yaabay nabadiid alla wixii horta waddanka mucaarada dibadiisa jooga daaf noqotay berjigna horta berjig waa meesha mucaaradka lehaa mucaaradka dana ku dhintay waa fijaxaysa meesha briban tago yani waa fijacayba kan waayo sadhibjaamaca soo diray fatek war waad fijacaysa war darilahi baas ka yimid anu jaamacna ma yaqaan hoolo ma yaqaan waad fijacaysa nabadiido wax alla wixii mucaarad waddanka hadday soo galaan ay statii samaystaan ay shiir samaystaan war nabadiido waxaa ku dhina cumar waa lala tartami karaa inay yaroo cayr qaato volunteer yar meel kusamay barafka xeedho ama daykerka soo xeedha inuu cumar wadhadhaq facebookeeda war waxaa ninkan uga joojinaysa ninkan saaxiib jaranjaro kursiga soo maray jaranjaro nabadiido ciyaalkeer walwalaqday anu arka waan markaa arkay sheekh basheerna anu markaa arkay na idil weyn oo wadaada goofada sida kale usita yacan waa bifdeediba yacan ma xishoonay qof idil weyn oo wadaada ka hor nabadiido saaxiib waa ka yaab wallah sheekh uma goofida iskarsaarin laha gacanta ku qabsan laha ma goofida caadigiisa iska soo qaadan laha sitii sheekhnimada waxaa yidhi markaa nabadiido saaxiib dadkan way iska hadlayaan dadka reer jabuuti waa labo waa mid halbad kusoo dhoofay mid jagan loo iibiyay dehaye ay igu soo noqon hooyadi odhanaysa hooya igu soo noqon ilaahay baa kugu dhaariyay xayawaanka beljigu tago ay soomaali balcad amba afgooya amba suuqa bakaari isu dhiibi haye khalaas waa ka wadhadhadhadhaq wadhadhadhadhaq waaran waxaa odhan laha nabadiido alla waxay halkaa jooga horta waddanka ha soo galaan statia samaystaan siyaja samaystaan adduunaha ha istusaan waraaqadaha soo qaataan safaaradaha ha isqoraan taaba lagu dagaalgali karaa ee ku yaro fadiiradda ka dhirgo shoorumaha ka dhirgo waxayna cumar kilaxba ka dhigtaa saaxiib u sheeg nabadiido walla ciisu waa comediayaal waa ka helaa tolka ciisu dadka unba innika unbaa isku mashquulee dadka kale dacaayadeeya anu khalaas waxa waan ka weynaadee ee dadka kale dacaayadeeya ninka unbaa isku mashquulee horta bal maamo mar waliba barnaamijkaagaa rabaa inaad ka qayb galo tiraan bal wici barnaamij ka qayb gabal haye maanta bal hadday qabato wallaahi way waa fani way iga qoslisiiyaan
waatan u dhacayaa joog barnaamijka ka qayb gashay. Alo, habar yar, intaan codka ku edo waan ku salaamay, intaan codka ku sii deen muddo badan baad iga codsatay barnaamijka inaad ka qayb gashid, maanta waan ku soo wacay, taariikhdii Jabuuti baan ka hadlaynaa, maad ka hadli, aan kuu furay. Alo, ha waan ku jiraa, taariikhda Jabuuti wax maad ka hadli, taariikhda maad ka hadli iyo fanaanadeenii dhimatay iyo waxaan ku siin 10 minute maad hadli, aan kuu sii daaya. Aniga un baa dhegeystay deetaa ma sii deyna imika maad hadlay waan kuu furaa. Aye soco waan kuu furaya dadka salaam. Ha sii daa dadka salaama soco. Aye asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan waan salaamayaa dadka TV nabadgelyo. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale waxaa la waxay dhegeysanayaa. waxa magacayga garanayaan salaamayaa iyadoo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun allah uu naxariisto xabiib balbaleef waxay ahayd fanaanad caan ah oo jabuuti ah oo jabuusiyaan ah oo reer kardisiis aan isku ahayn an waan garanayna xabiib balbaleef jaar baan ahaan jirnay markii hore gooyada seegteeda ina gelaysaan waxaan gelayay kadib maxaa ahayd saantar fadaa kasoo jeedaan geli jirnay markaa si fiican baan u garanay xabiib balbaleef ilaa maalintay ku biirtay ilaa imika dhowaanbar xitaa markay soo xanuunsatay dhaktarka ayaan isku aragnay hayd alxamdulilah markaa idoy waxa weyaan xabiib balbaleef maanta ma ay dhimin maalintii wareysiga laga qaaday ee la weydiinayay maxaa ahayd wareysiga Jabuuti ka waran laga yidhi fanaanta sida kusoo biirtay laga yidhi ayaa khadar qaniintay arwaanta waan hortaagnaa telefoonkan daawanaya telefoonka idoy maalintaas ayay tiri fanaanimada waxay keentay nimca jaamac oo igu soo dartay fanaanimada bay tiri xabiib balbaleef markaa waxay tiri xaniin nimca jaamac markaasay ku yidhi wargiibaa ka yidhi waliba faadima axmed mayna ku keenin buu ka yidhi maxaa ahayd fanaanimada maybay tiraani may u keenin fanaax faadima axmed may keenin kamana hela bay tiri laakiin nimca jaamac baan ka hela markii nimca jaamac ayaa mihi la eryana way ahayd moogtahay ee la qaniinay ayaa ahayd idoy markaas baan idhi wallaahi maxay u tiri kelmadaa baan idhi markaa idoy baasaboor looma waay nimca in maxaa ahayd xabiiba faaduma ahayd waxa dhimatay nimca jaamac waa nooshaxabiiba markaa way iska wada noolayeen markay saaka lahayd markaa way wada lahaayeen markay way wada noolayeen idoy markaasay ka tirana faadumo ma gelin bay tiri laakiin wayba idiinaysa bay tiri iyadu laakiin nimca aniga halkii an agteerada ka noqday ruwaadii maxaa ahayd qaahira waxay soo saartay tiri nimca jaamac bay soo saarto iga hadhay tirani halkaas oo agteerad ka ahayd bay tiri markaas anugu waan ka naxay markay nimca jaamac hadal qaaday horta waan naxay moogta markii dabadeed bacdeen waxaa ka dambaysa de horta laba ayaa ka dambaysaan jecelahay doorashadii labaadba waa la yara way wadiitii saddexaad gebagebay ahayd nimcan inaad arkaysay baan u malaynayaa tii iminka talow ka dooranayo tiyadii gebagebay ahayd maxaa ahayd xabiiba markaa bacdeen xanuun baa xayba helay dhakhtarka anagu iskugu nimidnay markaasaan ka xayba halka ku xanuunaysa waxay ka tasaabaan markaasaan ka xayba anu ayaanta cayn ka lahayd waan ka naxay runbaa sheegaa mise been bay iga tii markaasa run baa sheegtay laakiin ma jeclaan ka yidhi maanta meesha joogtay inaan run la sheego ma jeclid baan ka yidhi markaasay ka tiri waxay doonaan bade ilaahay baa qadaray bay tiri waxaan ahayna waan ahay run baa sheegay bay iga tiri markaa iday maalintaabay dhimatay sax maba fanaanadiina runta sheegtade runta way sheegiyo dhulkaaga joogta runta la diidayaa iday runta waa la runta way diidayaan eday saaba maxay xayba belbel naxariisto waa fanaanadeeni waa fanaanada qanka waa fanaanad ciise ah marka run la sheego maaha dadkan akaakasin la karaynaya maga dhigay maaha maanta ma jiro eday madax laga dhigay maagta ma jirto noloshiisa ma jirto maxaa maanta wax la siinayo ma jirto saddex bilood ba imika lahayd baa lagu dhihi markay imika dhimatay saddex bilood ba kale dawada ayaa lagu dhihi maxaa ahayd mishaaoy markaas waxa weeyaan waxyaabahaasoo miiran waxa khaladka a weeyaan iyo islaantaana ka mas
marka bahdilaadaas baan dadka haddeeto loo haystaa in hooyadu wada noqonayaan ba loo haystaaba ma fahantay edoy marka waxa weeyaan edoy xayba balaabaaf inaga inaga dhimatay gabadh sireer kaartis oo naga dhimatay oo walaashiina oo edeyna oo wax kasta aanu nahay ba ahayd allah u naxariisto allah u naxariistaan leh edoy waa kaas waxaan sheegaya talabaad edoy madaxweynaha lahan madaxweynuhu madaxweyne weeyaan sidaa naqaanay laakiin madaxweynahan waxaan garanayaa imanka bar iyaal baa la hadlay edoy oday baa hadlay islaam baa hadashay inan baa hadashay bal muxuu yahay markaas jawaabta uu sug lahaa laga sugayo muu ka jawaabo xitaa ma sii dayna inanka mu idhaahdo inanta ma sii dayna mu idhaahdo axmed tiiti ma sii dayna mu idhaahdo saddexdaba muu sheego ujeedada qofka uu sheegtay ee damcaan ya laakiin ujeedadiisa anu waa fahmi lahaa edoy qof aan waxa doofaar bayna doofaarkiiba noqday qansir weyn qofka mar hadduu jawaab lahayn qansir wax laga suga ma jirto edoy aan mid baan kugu sheegayaa hadal baan ku dhegaysan doonaa cod baan doonaa insha allah kaan isbad u dhegaysan soomaad garan marka edoy kaasna waxaan doonayaa bal wixii aan ku idhaahday xigmada insha allah waadila soo wadaagi doontaa anigu waxaan arkay baa badan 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 edoy waxaan kusoo gabagabaynayaa edoy dadka reer jabuuti sidee aad tihi aan kugu raacsanahay marka hore waan kugu raacsanaa xaqa inaad ka hadasho oo ciise xaqiisa aad siiso waajib weeyaan talabaad waxaan ku darsanaya edoy waxaan u sheegayaa ninkan afka tashtiga aleh ballaadhane waa garanay qore uu yahay anugu daarad inuu yahay sabrol ma garanay inuu yahay ee ciisaha caaya waxaan ka leeyahay aayad qur-aan aan xasuusinayaa dowlid manuqira loo akhriyey baan ku akhriyaa edo ya balna waxaan leeyahay kanabiibka la dhex socda dadka ee aayaddu sheegtay ya ee weli muqira kus ya cutuli bacda daalika zaniin baan ku leeyahaan leeyahay haddaad tahay ilma zino isa soo cadee dadkan daa ciisaha iska daaweynahayn haddii aad ilmasino tahay ma daynaysid baan kuleeyahay sidaabaan u sheeg iga gaarsiiya ninkaana ilma ziniin hadduu yahay wadi sheekada haddii cutuli daalika ziniin uu noqday nabiimka iyo warnirdakan ula dhex marsana ciisu sharaf ku leeyahay baab ma yaqaano ciisu iyagaa yaqaana baab anagu ciise haddaanahay sharaf baan leenahay baan leenahay wanaag baan leenahay waan naqaana qofka xun iyo qofka sanna waan kala naqaana xun iyo fiixan dhibaatada wadana waan naqaanaa ma farantay edoy laakiinse waxaan leeyahay ninkaas aayaddaa qur-aankaa ku sifowday hayso soo helo aynahayn xaxijisto oo aayadda ha ahaado waraxmat ullahi wbarakaatu intaasaan kaga baxay raalaha walaalayaal saad ogsoontiin waa nabadi tv dacladaa adduunka meel kastaad joogtiin waxaa noo ballama iminka maadaama walaalayaal waqti wixii cusub aan lasoo galaa iina samra walaalayal iminkada markaan lifeka ka baxo youtube baan ka dhigaa sida ugu degdega badan inata iminka walaalayaal saa nii sheega haddeer hadalkayga shiinaha ayaa la doonaya labadeeda facebook inaa la blog la maxay la jabsado oo messageri iyo waxaan oo dadkan isla hadalna la ogaado ee maadaama waxaa lama ogaan karayo lacag baa bixiya walaa iminka facebook premier baana noo samaynaya mar waliba iminka markaan ka baxo waa saacad iyo bar waxaan hadlo saacad kale intii qof ay daawata un baa lagu joojiyaa stock buu noqdaa videoga markaaba youtubekaa soo dhigaa markaa ii samra laba toddobaad ilamaa saddex toddobaad waxa waan ka baxay haddeed iguma mulqi doontiin walaalayaal ballannima qaadi karay xilligan soo galayo maadaama jimcaha uma malayna inaan soo gali karo maadaama shaqadeeda iskaajalka la bedilaya subaxda horaan galaya marka laga yaaba toddobaad inaad ii arkin hadda ugu badato waqtigui samic soddon minit baa soo gali karaya breegeyga marka walaale waa nabadi t v maamadiina soo caawiya gabadhana baahida gaar kalena guriga arrinteeda inacay ku dhammaataan eegeyna ayaan waan kusoo dhukanaya ayahan inaadeer asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
نبدي تي في.